shirkan uu yeeshay guddiga ugu sarreeya ee nabadda iyo amniga ee midowda afrika oo khamiistii ka dhacay magaalada addis ababa ayaa lagu cambaareeyey muddo kordhinta labada sano ah ee aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya ay u kordhiyeen muddo xileedkii dhammaaday ee hay-adaha dowladda federaalka qoraalka ayaa lagu yidhi waxa uu goluhu muujiyey walaaca qotada dheer ee ku aadan ficilkii halka dhinac ahaa ee golaha shacabka soomaaliya uu qaaday 12-kii ebriil 2020-ka kaasi oo ay ku meelmariyeen qaraarkii oo 13-kii ebriil saxiixay madaxweynaha qaraarkaas oo meesha ka saaraya heshiiskii 17-kii sebtembar 2020 ee hannaanka loo marayo doorashooyinka soomaaliya golaha ayaa bayaanka uu soo saaray ku canbaarayay isla qaraarkaasi baarlamaanka oo si cad dib ugu dhigayay doorashooyinkii qorshaysnaa waxaana ay wiiqaysaa baa lagu yidhi midnimada iyo xasiloonnida dalka geeddisocodka dimuqraadiyadda iyo weliba dastuurka curdunka ah ee dalka waxayna taasi khatar gelinaysaa baa lagu yidhi qoraalka nabadgelyada iyo weliba amniga iyo sidoo kale guulaha muhiimka ah ee ay soomaaliya ku tallaabsatay sannadihii lasoo dhaafay cabdinuur ibraahim cabdalla oo ah aqoonyahan ka faallooda arrimaha afrika ayaa noo sharxaya muhiimadda ay leeyihiin qodobadan ka soo baxay golaha amniga iyo nabadda ee afrika saddex fariimood ay waday oo ugu muhiimsan kow golaha amniga iyo nabadgelyada midooda afrika inuu marka horeysa dhaleeceeyey muddo kororsigii 12-kii bishan ay sameeyeen baarlamaanka soomaaliya qayb ka mid a laba in midooda afrika ay ka xun yihiin khatarna uu ku yahay arrintaasi midnimada soomaaliya iyo dib u heshiisiintii iyo barnaamijkii soo socday brosiskii ahaa dimuqraadiyadda soomaaliya iyo sidoo kale amniga regionka geeska africa dhammaantood iyo dimuqraadiyaddaba inuu khatar ku yahay taas waa midtaas marka mar haddii aan la aqoonsanin go-aankii baarlamaanka oo sharci uusan ahayn waxay ka dhigan tahay kii unbaa lasii wadaya dibna laysugu keenaya oo weliba isagoo markii hore ka soomaalida keliya wada hadlaysay isagoo la dhex fadhiyo oo loo jeexayo waddada qaabka loo wada hadli karo madaxweyne farmaajana taas samee laleeyahay kuwa qoliyaha maamul goboleedadana sidaas samey sidoo kalena inay stakeholderska kale iyo midooda murashaxiintu kasoo qaybgalaana laga yaaba suuragal arrintaas marka mar haddii la laalay oo sharci darro ay tahay arrintii baarlamaanka ay ku tilmaameen midooda afrika waxay ka dhigan tahay tii hore iyagu ay ogol yihiin roadmap wadahadaladii socday iyo solutionkii hore oo ay UNka iyo beesha caalamka laftooda taageereen golaha ayaa sheegay in heshiiskii 17-kii sebtembar ee ay gaareen dhinacyada soomaalida uu yahay heshiis ka dhashay wadahadal soomaali dhexdeeda ah islamarkaasina uu heshiiskaasi weli yahay aasaaska iyo waddada ugu macquulsan ee lagu gaari karo in soomaaliya lagu qabto doorasho waqtigeeda ku dhacda daahfurnaan iyo kalsooniba leh wuxuuna ku booriyey hogaamiyaasha soomaalidu inay mudnaanta siiyaan danta qaranka iyo inay si deg deg ah ugu laabtaan wadahadalka waxaa sidoo kale golahu uu ka codsaday guddoomiyaha guddiga midowda afrika inuu si deg deg ah u magacaabo una diro soomaaliya wakiil sare oo ah ergey gaar ah oo soomaaliya qaabilsan si uu ula shaqeeyo dhinacyada soomaalida waa kan mar kale cabdinuur ibraahim cabdalla oo sharxaya waxa ay ka macno tahay in wakiil afrikaan ah loo diro soomaaliya hadda waxaad moodaa in hadda 4 sano madaxweyne farmaajo yimid iyo gaar ahaan intii uu khalkhalka siyaasadeed ee suxmiwaaga maamul goboleedada iyo siyaasiyiinta kale iyo madaxweyne farmaajo oo imaatay in arrintani ay khatar dib u celisay 10 sano arrintan waa dhaawac baan dhihi karnaa siyaasadii soomaaliya iyo jiritaankeedii iyo hore usocodkii iyo geeda socodkii kumeelgaarka bixiddii iyo aadidii dowlad rasmi ah inay dhaawacday kolley laakiinse sida ka muuqata waxaad moodaa in roadmap la aaday roadmap mar haddii la aadayna waxay ka dhigan tahay in siyaasada inaada sofranity oo fuula aada haysanin sida oo marka international law aad fiiriso marka arrintaas waxay ka dhigan tahay runtii dhaawac kolley gadaalan ka ogaan doonaa qaabka ay ula dhaqmi doonaan laakiin xogta rasmiga aan ka helayno diblomaasiyada hoose oo ila diblomaasiyadeed oon la xiriirnay arrinta wax ka weydiina waxay sheegayaan in ergeyga khaaska ah ee midowda afrika inuu la iman doono mid ka mid a qodobada ugu culus ee ku jira qaraarka golaha amniga ee afrika ayaa ah in ciidamada afrika ee jooga soomaaliya ay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo daabulista ciidamada soomaaliya xuseen macalin maxamuud oo ah agaasimaha macadka hiraal ee daraasaadka nabadda ee fadhigiisu yahay muqdisho ayaan weydiiyey inuu fasiraad ka bixiyo waxa qodobkan uu uga dhigan yahay ciidanka soomaaliya oo muddo dhismihiisu uu socday saddex qodob oo tallaabooyina ayaa la faray oo komunikeyga maaragtay lagu farayaa mid waa in dee si guud loo kor joogteeyo dhaqdhaqaaqyadooda ama waxyaabaha mararkii la meelo loo diraayo taas qodobka koowaad waayo qodobka labaad in ay maaragtay arrimahan siyaasadda oo la isku mari la yahay
talaabooyinka amni xumo oo ka dhalan kara in iyadana maaragtay loo kuurgalo. Qodobka saddexaadna in laga howlgalo haddii lacala loo baahdo in ay ciidamadu ka howlgalaan. Isku soo duub saddexdaas qodob waxay caddaynaysaa in ciidamadii Soomaaliyeed oo 12 sano la dhisayay in hadda maanta ay joogto ama iyaga la kala celiyo ama iyaga maaragtay maaragtay qeyb ka yihiin problemkii daldhiska Soomaaliya oo ayaan darra tahay in maanta 2022 ay ahayd inaan kala wareegno amisom awoodda dalka inay iyagii haddana mar kaleeto Soomaaliya kala ilaalinayaan. Marka waa dib u dhac weyn oo ku dhacay ciidamiskii iyo daldhiskii. Qaraarkan ka soo baxay golaha nabadda ee Midowga Afrika ayaa ku soo aadaya xilli ay siyaasadda Soomaaliya ku jirto xaalad hubanti la'aan ah kadib markii ay fashilmeen wadahadalladii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey dhinacyada Soomaalida ee lagu doonayey in lagaga heshiiyo hirgelinta doorashooyinka dadban ee Soomaaliya.